daawadyaal halkani waa daa uu smid ee ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xilligan waxyaabahaan idiin soo gudbin doonna waxaa ka mid noqon doona taliiska ciidanka xooga dalka soomaaliyeed oo ku dhawaaqay inuu bedelay taatikadii iyo farsamooyinkii u isticmaalaya dagaalka ka dhanka al-shabaab taatika nuucee ah ayay ciidanka xooga dalka xilligan ku wajahayaan dagaalka ka dhanka al-shabaab sargaal sar oo ka tirsan milatariga soomaaliya ayaa ka warami doona waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa ciidamada xooga dalka soomaaliyeed oo ku sugan gobolka shabeellaha hoose oo ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin fulinta amarkii dhowaan ka soo baxay madaxweyne xasan ee ahaa in loo diyaargaroobo kacdoon iyo dagaal saf ballaaran ah oo lagu qaadayo shabaabka ku sugan deegaanada baay bakool iyo shabeellaha hoose ee koonfur galbeed waanu idiin soo gudbin doonaa waxaan kaloon daawadaal idiin haynaa dhaqdhaqaaq xoogan oo weli al-shabaab ay ka wadaan duleedka degmada xaradheere ee gobolka mudug xogo soo baxaya oo sheegaya jab xoogan in la gaarsiiya shabaab kadib duqeyn iyo dagaal shalay ka dhacay halkaasi gaadiid dagaal oo shabaabku ay leeyihiin ayaa soo galay gacanta ciidanka dowladda ee ku sugan degmada xaradheere wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo duulaanka shabaabka dhanka ah ee soconaya ayaan muuqaalkan daawadyaal ku faahfaahin doonnaa mar kale soo dhowaada ملترقة <applause> الصومالية او مركز كل واقعين اي بدلين تاتي كذي هوري اي او قوله مجرين كوحة الشباب تليا عيدا كنولك اي حوق دلك السومالية دا جنرال محمد تاليل بيحي اي امر كي او قوله واقعين دولة دا سومالية اي وحك بدشي تاتي كذي دقالة اي اي قوة جيسي الاشباب تاس او تدبات كي او قدن بيه هورسي بيحي ayaa sheegay in dowladda federaalk soomaaliya ay xoogga saartay muddooyinkii dambe magaalooyinka muhiimka a halka markii hore deegaan qabasho iyo weliba isbalaarin ay markaasu ku socday qorshaha dagaalka magaalooyinka waa meelaha ay adeega ay ka helaan ee biyaha ay ka helaan kooxda marka ninka haddii magaaladii iyo ceelashii loo fadhiisto haddii uu god cidlaha galo imise ayuu ku jiri karaa ayuu yidhi markaasi moxamed taliil biixi sidoo kale waxa uu markaas hadalkiisa raaciyey ahmiyad gaar ah ayaannu siinaynaa xorreynta magaalooyinka waaweyne si loo go-doomiyo kooxda oo waa markaas lasoo afjari karaa ama lasoo afjari doonaa maalmaha soo socda guud ahaanba shabaabka ku sugan deegaanada galmudug taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in al-shabaab ay ku hareerayeen gobolka galgaduud islamarkaana aysan jirin meel ay hubka ula fakadaan kooxda oo saacadihii lasoo dhaafay markaas laga qabsaday degmooyinkii ugu waaweynaa ee galmudug وحاو سيد وكلا الشيقي إن شعب كسو مرد وقوبها يو إني سيحو جيان حول غلطة دقال إي كدن كأل شباب إي قيب تكيهين لو ندي دو أل شباب العاق هوري باد يولي بحو اي كو قادن جرين إيدا دولة دي يكوة ديگان كأيا مركاس مالمي لسو دافل في جيد ديگان مهيما أو شباب مركا سيكاري كأرمين waxaana ka mid ah haradheere galcad iyo ceerdheer oo ka kala tirsan mudug iyo galguduud howlgallada dagaal ee ka dhankaa al-shabaab ayaa haatan si weyn ugu sii fidaya <Five> dalka oo dhan iyadoo tan iyo markii ay bilooyin <pressing> ka hor bilowdeen kacdoonkan kooxda markaasi la gaarhsiiyey jab xoogan islamarkaana looga qabsaday deegaano hor leh oo markaasi sannado badan ay ka arriminayeen dhulkii ugu dambeeyey ee laga qabsadana waxaa lagu soo warramaya inay yihiin kuwa hadda jawi nabdoon iyagu wajahaya in kastoo meelaha qaar dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo haddii aan eegno xarodheere bannaankeeda iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay faahfaahino dheeraad a ayaanu ka helaynaa markaasi duqaymo iyo weliba howlgallo qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ay ka fuliyeen duleedka degmada xaredheere ee gobolka mudug howlgalkan waxaa la sheegay inuu yimid daka gadaal markii ciidanku ay heleen xoog ku saabsan al-shabaab oo isku urursanaya deegaan kiyaas ahaan toban kilo miter u jira degmada xaredheere ee gobolka mudug ciidanka xooga dalka iyo weliba xoogaga deegaanka ayaa gelinkii dambe ee shalay weerar culus waxay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo bacadka faarax aadan iyo deegaanka kale ama deegaano kale oo dhanka qorax u dhaca ama qorax u dhaca kiyaasti toban kilo miter kaga beegan degmada xaradheer ee gobolka mudug sida lagu sheegay markaasi war ay bahaysay dowladda soomaaliya qoraalka dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka uu weli socda islamarkaana al-shabaab la gaarsiiyey khasaaro badan oo isugu jira markaai dhimasho iyo dhaawac شباب ايه قاعدت الله قد نجي سيدة دولة دو اي شيتي قديد دا قال ايه هبط ربطان سيدة هاس او مركز هاس دبعا قاعدت الله قد نجي كدب هول قلقة قرشي سن اللي قفل يديه انا دا دولات كاهمة جالدة حارة دهيري شباب ايه مال مكور سنة بدا وقبحة حارة دهيري انت ايه سنلوري قد عيدا كدولة دا سومالية sida wararku ay sheegayaan shabaab waxa ay qorsheynayeen inay dib u weeraraan xaradheere balse ciidanka dowladda ayaa ka war helay oo markaasi ka hortegey fashiliina weerarkii markaas ay shabaabku ku abaabulayeen deegaanada tobannaanka kilomiter u jira degmada xaradheere howlgalka kahortaga ah ee ciidanku ay sameeyeen ayaa sida wararku ay sheegayaan waxaa loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka sidoo kale ciidanka komaandooska ee danab ayaa qeyb ka ah howlgalkaas oo markaasi lagu burburiyey shabaabkii iskudayga doonaya inay sameeyaan سر لو كاسارة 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 ك kuwaas oo iyagoo horey u sameeyey inay ka baxaan deegaanno muhiimah marka ay ka baxaan kadibna ay abaabulaan weerarro markaas jab xooggan ay ku gaarsiiyaan ciidanka dowladda ee markaas la wareega deegaanada shabaabku ay banneeyaan kuwaas oo qabsashada deegaanadaasi kadib iyagoo caada ka dhigta inay isdhigtaan shabaabna ay ka faa'iidaystaan ursadam fursadda mahsanaanta ciidanka ee markaas aanan taxaddar ka badan muujinayn marka ay la wareegaan magaalooyinka waaweyn ee muhiimkaah galmudug hadda howlgalkii ka soconaya gabagaba ayuu maraya waxaana la aaminsan yahay kooxda shabaab inay ku harsan yihiin deegaano yaryaror oo miyi ah oo ka tirsan mudug iyo galgaduud magaalada ugu weyn ee xilligan shabaabku ay weli kaga harsan yihiin dhulka galmudugna waxaa la aaminsan yahay inay tahay degmada ceel buur oo qudheeda la isweydiinayo shabaab marka loogu tago ceel buur miyay ku dagaalami doonaan mise nabadgeliyo ayay markaas uga bixi doonaan haddii xitaa ay qorshaystaan kabixitaanka ceelbuur xilligan ma lahan fursad ay markaas uga baxaan maadaama hareeraha deegaanada ka xiga ceelbuur dowladdu ay gacanta ku hayso waxaase suuragala ayaa la leeyahay madaxdii sarsare ee shabaab intoodii badneedba in mar sii horraysay ay isaga tageen deegaanada galmudug oo isku gureen gobolka jubbada dhexe oo ah gobolka ugu weyn ee shabaabka ay maamulaan kadib marka uu soo dhammaado kacdoonka gobollada gelmudug ka soconaya madaxweynaha soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in weerarka wejigiisa kale uu ka bilaaban doono deegaanada koonfur galbeed ciidamada xooga dalka soomaaliyeed ee xilligan ka howlgala gobolka shabeellaha hoose ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay diyaaru yihiin oo ay heegan ku jiraan dagaal ka dhanka shabaabna ay bilaabayaan تليه أقول هذا أفرت أكتوبر عيدا كحوج ذلك الصومالية قاشان لحد محمد جابو أي أشي دوان أي بلا بدونان هالجلة ده أم دحونا حسن محمود كون فرق اللي بدك جد واقع قاشان لحد أي أشي جين قلت هذا يسأي جان تقول السوق يبى بدنو كم ده الشباب لا أسي عين أودي أرسين كون بد dhaqdhaqaaqa xooggan ayaanu ka wadnaa gobolka waxaana u diyaarsannahay nimankaas <muchos> inaanula dirano arrintaas in wax badan aannu ka bedelno oo agteenna ay martaa markaasi ku haarsan tahay meel kasta ay galaanna aannu ka dabagelno ayaa inoo qorshaysan ayuu yidhi taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku jibiyeen shabaabka kuwaas oo uu sheegay in lagu burburiyey maxkamado beeneedyo al-shabaab ay ku lahaayeen gobolka iyo weliba salligyo waaweyn markaas ay ku lahaayeen gobolka shabeellaha hoose waxaana uu sheegay xilligan inay diyaar u yihiin bilaabidda howlgalka gobollada koonfur galbeed ka bilaaban doona